Umad kasta taariikh ayay leedahay. Taariikhdaasi waa mid mugurta ah oo faraca faraca kale ka dhaxlo. Soomaalidu waxay ka mid tahay umadaha lumiyay amaraad muuqda iyo dhaxaltoona aan ka haynin taariikhdoodii hore iyo farcoodii. Bulshooyinka dunidu waxay dhaqaale badan ku bixiyaan baaridda taariikhdoodii hore iyo ciday ahaayeen iyo meesha ay ka yimaadeen, maadaama la guurguuri jiray qolana qolo kale ku isir noqoto. Waxaa hubaal ah in Soomaalidu ay leedahay taariikh fac weyn oo qarsoon oo cid u kacdo amaraad raacdo weyday. In yar ayaa maanta weli dadka ku nool baaqi ku ah taariikhdaas. Markii laga hadlayo, waxay ku taariikh noqonayaan ummadaha kale, taasoo sahlayso in si fudud lagu ogaan karo asalka Soomaalida. Taariikhda aynu ka hadleyno waa ka hor inta Soomaalidu ay muslimiin noqon oo ay diinta Islaamka soo gaarin, ama ka hor dhowr kun oo sano ka hor, ama ilaa 10,000 sano ka hor dhalashadii Ciise. Soomaalidu waxay ka mid tahay ummadaha raadkoodi gaarayo haddii baarid qoto dheer lagu sameeyo ilaa 20,000 sano. Waxyaabaha muujinaya in Soomaalidu ka hor Islaamku ay ahayd ummad diima dhaqmeedkii dunida ka jiray mid ka mid ay ahayd, sidoo kalena maamulo boqortooyo lahaa, waxaa ka mid ah sida ilaahoodii ugu yaqaaneen waaq oo ay oran jireen waa kan barwaaqada haya iyo samadaha oo idil oo samada degan, eeg erga barwaaqo. Waxaa kale oo ay Soomaalidu u yaqaanaan abuur u dhexeeya ilaahoodaas iyaga oo u kala warqaada ayaan leh oo noqonaya maanta malag. Sidoo kale waxaa la tilmaamaa in warsidaha geerida waa sheegaha geerida ay u yaqaanaan huur oo ay muuqaal ahaan ku tilmaami jireen abuur weyn oo madaxa galeerka leh ama shimbireed. Waxay taasi kala mid ahayd oo iyadana tabtaas abuurkaas ugu yaqaanay masaaridii hore, waxayna ku magacaabi jireen horus. Sidoo kale Soomaalidu markii qof gaf galo ama dhib geysto waxay oran jireen nidaar baa ku ciqaabi ama ku heli, oo ay u arkaan abuur cadaalad falo oo dembiyada kuwa gala abaal mariyo, waxayna u yaqaanay nidaar. Sidoo kale waxaa la sheegaa in ilaaha taranka ama dhalmada la weydiisto ay u yaqaanaan beele, oo ay kala weydiisan jireen wiilii gabarkee rabaan. Waa halka Soomaalidu ka tiraahdo uurku beele, oo micnaheedu yahay waxa uurka ama gudaha ku jira qof sheegi kara ayaa tahay. Anagu ka bulsho ahaan ma haysano taariikhyahanno raadraacyo isirkeenii hore, sidoo kale raadraacyayaal iyo xabaalo faagiyo ma haysano oo soo saari kara taariikhdeenii hore. Waxaa hubaal ah in magaalooyinka qaar haddii la baaro looga tegi lahaa taariikh guun ah. Soomaalidu waxaa la sheegaa inay tahay dadkii maamulay waaqooyiga ilaa afka galbeedka Afrika, oo laga bilaabo masaaridii hore ilaa barbaariyiinta oo lagu tilmaamay inay isku sir yihiin.